مدحونا قرنك سومالي لان مدانا احمد محمد محمود سلاني او مانكا كوها يا هرومرينتا دالكا او هقامينا يا سومالي لان كانت شوابا يا باهيها كردوان اي شعب كيسا يا اديقادة اساس كوها نولوشو دا ايو سيرسميا او دقاح ديقايين بلاوغا مشروعا ضياع تركا بلارين اي چيتكا يسكو حولا تولا دا حماسي يا هرقيسا تاسوي وزارة دهورة قد قريين تأيي قاديد كأي سومال لان أي قعان تاكوها يسو ضياع تركا إيا بلارين تاسي مشروع عاسيو مدحوينة سومال لان سير رسمي أودق حدقاي أيا لغمال قلين أيا صندوق هرومانين تا سومال لان أي مقعي سلوسو قابيو SDF وحان ضياع تر لغو سمين دونا صدن كيلومتر أو كاتر سن انتا ود حيسا تولا دا حماسي يهرقيسا وحان لرچين أيا ان ضياع تركا سي ووحوين كاتري دونون حالة دا ودادا إسلاماركان أيران دوتو وقتي قيسو سعود كمجانوين كا بربرئي هرقيسا وحان الله فلايا ان مشروع عاسيو كودا مادا مدس ديد بلودا مدحونا سومالي لان مدان احمد سيلان يا مركي او غاري ديگان كاسي حما سيبا ماشي بربلا قو او احايد مشروع عاسي وحاو سي رسمي او دقاح ديگاي بلا بيتان كا چيت كاسي ما دامو لفدبر او احاي اسو سعود كا برشد سومالي لان اي قيبها كالدوان اي دال كا مدحونا سومالي لان ايا مركي او دقاح ديگاي وحاو كا قيب غلي حذل دو سمي بلا بيتان كا چيت كاسي وحانا كلا قيب غلي قدومي احس بغا تلاد دال كا اي كلمي أنا مشرح مدحونا حسب قاسي حبنا كترسان قراء وزير ذا مامو الكهير قبل إيا دقمو إيا قبل كاسي صاحل إيا مرتي شرف كلي أولوغو عسومي ألا لا يا ألو دوكا دوكينا دوكينا أنا ديساي ديساي أقولا ديساي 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 أموغا ديساي ديساي ديسا ديسا كلكا ديسا ألا لا يا ألو maanta oo ay tahay taariikhdu 26kii bishii 7aad 2016ka waxaan nasiib u helay in uu madaxweynuhu inaga soo qayb galo furitaanka mashruuca Hamas Hargeysa oo ay maal gelinayso hay'adda SDF oo laga maal gelinayo mashruuca Somaliland Development Fund ka
oo ay gacanta ku hayso hay'adda wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxay ahayd 26kii bishii 12aad sanadkii 2014kii markii aynu isla halkan dhagax dhignay mashruuca xamaas berbera sheekh. maalinta halkan aynu joognay waxa la isla talo maxaa la qaban doonaa wadada laga qaban doonaa, laakiin maanta wax qabadkii maalinta la dhagax dhigay almost sanad baa iminka la isticmaalaya wadadii. Wadadiina waa la wada arkay sida ay u hagaagtay ama ay u salaxantay. mashruucan iminka aynu maanta halka ka daahfurayno wuxuu ka fargaraynayaa ama lagu dabooli doonaa wado dherarkeedu dhan yahay 78 kilomitir oo ka bilaabmaysa halkan aynu joogno oo 40 kilomitir u jirta berbera. waxa uu isugu jiri doonaa mashruucu in overlay lagu sameeyo 37 kilomitir oo ka mid ah, iyadoo laga boodboodi doono intii 20 kilomitir ee hore inoogu hagaagsanaa. waxaa lagu dari doonaa mashruuca labada dhinac ee wadada oo loo yaqaano shoulderiska oo midkiiba noqon doono 1 mitir iyo badh oo isku ah 3 mitir si baabuurku ay u istaagto. mudane madaxweyne, waxaa kaloo ku jiri doona xagga technicalka waxa weeye wadada technicskeedu wuxuu noqon doonaa 5 cm marka la garaaco, 4 cm baa soo haraya oo asfala dhammaan la wada dhigi doono intaa aynu ka shaqayn doono 78 kilomitir. sababta taa loo qaatayna waxa weeyaan waxaynu test ku qaadanay ama aynu hore u aragnay boodboodkii aynu hore uga boodbooday oo iminka lasoo koobay laga dhigay inay wadada isla qabsato markaanu isla egnay. waxaa ku jiri doona godadka oo la awdi doono ilaa Hargeysa. Hargeysa istabteeda wixii ka sokeeyo godadka oo dhan iyana waa la dabooli doonaa. kharashka iminka loo hayo ama fanka iminka loo helay waxa weeyaan waa 2 milyan iyo badh, laakiin waxaa ballan la qaaday in intaanu mashruucan SDF dhammaan 2017-ka in la sameeyo funds kale oo lacag dheeraada lagu soo daro si loo dhammaystiro mashruuca intiisa kale. madaxweyne, waxa weeyaan waa mashruucii saddexaad aynu ka helno Somaliland Development Fundka ay ka heshay hay'adda wadooyinku. waxaynu ku guuleysanay mashruucan iminka berbera xamaas ilaa sheekh oo kofar gareeyey ama daboolay 105 kilomitir. markaynu kaasi fiican u samaynay waxaa naloo ogolaaday inaanu sameyno mashruucii labaad oo ah dila kala bayn. iminkana waxaa naloo ogolaaday mashruucan oo ah Hargeysa ilaa xamaas in waxaanu noqonay markaa hay'adda koowaad ee qaranka ee ka faa'iidaysatay sanduuqa horumarinta Somaliland. intaa haddaan ku dhaafo faahfaahinta kooban ee mashruuca ku saabsan, waxaan ku soo dhaweynayaa iminka maareeyaha hay'adda wadooyinka oo ina siin doona warbixin guud oo ku saabsan hay'adda wadooyinka. mashruucani waxa uu ka mid yahay mashaariicda ay qabato hay'adda wadooyinku, laakiin mashaariicdi kale sida mashaariicda ceergaabo oo kale mashaariic badan bay hay'adda wadaa. marka maareeya ku soo dhawo mudane Xasan Cali Cismaan. jeclahay inaan wax yaroo guudmoon guudida ka siiyo shaqada ay qabato hay'adda horumarinta wadooyinka Soomaaliland, mashaariicda socota oo mashruuca maanta aan joognaa uu qayb ka yahay. hay'adda horumarinta wadooyinka, mudane madaxweyne, maalintii aad aasaastay 2012 ilaa maanta waxa u qabsoomay runtii wax weyn oo lagu faani karo oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii meel weyn kaga yaala sidaan ay ula muuqato dad badan ay la wadaagaan. mashaariicda intay hay'addaasi dhisnay dhammaaday waxaa ka mid a wadada isku xidha dila boorama way dhammaatay, 24 kilomitir ahay. waxaa ka mid a maxaan ku dhahdaa intaa xamaas berbera oon hore u dhammaynay ayaa ka mid a. waxaa ka mid a kala bayd wajaale oo 20 kilomitir ahayd baaayaa iyaduna jirta. wadooyin kaloo socdo qaybo dhammaadeen qaybana ay qabiin yihiinna way jirtaa. mashruuca ugu weyn ee hay-adda horumarinta wadooyinka ay gacanta hadda ku hayso waxa weeye mudane madaxweyne, waa mashruucii aad ku dhiiratay adigu ee dhagaxiisa dhigtay ee runtii maanta ah wax lagu faano qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku faano ah wadada isku xidha Burco Ceeri Gaabo. waxaan ku farxay maalin wadan soo maray 3 saacadood ee Burco Ceeri Gaabo iyo Burco soo socday, runtii wax lagu farxo weeye, wax lagu naaleeyana weeye. wadadaasi waa 284 kilomitir marka inaad wado mashra laga bayro ilaa maanta 80 kilomitir ku dhow ama 80 kilomitir ayaa waxaa noo yaala Daamo.
وأنا مثلاً هاي إنه كفاية يستيسد هاي نوع فاية يستيسد وحين رفض ديال قدوميها قبل كساحل وأنا شامع يوسف وأنا شنو كسر ويني برقور إلى هبة محلة برقباض وحرم محلة قيا مدح وينها شبابية السومال لان في قدوميها حسب يوكرمية وسيرة وسيرك مدح تويدا وسيرك أولا قود يردم مال وسيرك أربعة قودها وبنا شرف كلاي ماشي نقل سوق قيم بشيء وضدن المدن مدح ويني ورت آدي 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 هو محلة قينا حماس iyo hargeysa waxay ahayd meelaha ugu dhibaatooyinka badan leh ee shilalku ku dhici jireen ee dibtu naga haysatay gaariga gaariga gododka sidoo ugu dhacayo oo ka uga bayrayo ayay shilalku ugu kala bandaayeen horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in waddanka xukuumadii maanta wax qabadka jamhuuriyadda Soomaaliland boorba kaga soo bilow ilaa eergaabo wadooyinka maanta wax loo dhigaa ma jiro deewa tiirasha horumarka dhaqaalaha wadanka aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadcelinaynaa waana waxyaabihii aan uga baranay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee kor qaadida dhaqaalaha horumarka wadooyinka anigoo qodobada sii badinay oo marti sharaf badanay la sugayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan mar labaad u yeelayaa xeer saaxin aanu dhinac soo raacino maayarka ama gudoomiyaha degmada بربرا وانا عبد الشكور مرك وري الله يبقى محلة مرك لبعض وحنا دي عاد وصور وين انا وفت جو قامين ايو ما الحوينا هاي تمريد السومال انا احنا محمد حمود سيدايو او قبل كان ساحل سيجارة ما دامو يا هاي قبلكو وضم دحاتك اما خدونتا دلكا عاد يا عاد يا عاد بو هيلان وضعنا نيم كأوراق حديقة مدحنا جمهورية سومنلان ووضع كقيمة بدل وضعه كإنتي هذا كأوراق وقرن كيدل كبا وقف لذا جديد كمرة أوك الجوشة بربرة تويتوليا ما هرجسوا كورا وامين على قياس كريم وحوي يوم وحيوسو كردينسا قبل كان ساحل وحيوسو كردينسا ده قال فربدن waxay soo kordhinaysaa sumcad fara badan waxay ka badbaadinaysaa ilaahay subxaana wa taala isaga badbaadiyay waxay ka badbaadinaysaa wixii marka ay dhacaan waxba aynaan ka qaban kari jirin oo ah shilalkii faraha badnaa oo marka ay dhacaan oo aynu dad badan ku xasuusanno dad badan oo qarankan magac ku lahaa dad badan oo bulshadan magac ku lahaa aynu ku xasuusanno inay waxyeelo weyn ka soo gaadhay khatarta ay wadadani leedahay حلايا مدن مدحويني وحاد قبطي إذا وحبلو الشيقين وان تلفيشن وغشيدين أيا كابا المرندون إلهي سبحانه وتعالى إلهي با كابا المرندون تاريخنا وأفوس البنات وأفوس البنات وانتا ووحان لإلهي دونين ووحي سقوريا وحان رجينيا إنا يتيري دونتو سيدي هورابا وچرتي ووضان الولبكا قالسان وضان يهورابا وچرتي أفرت السنوات دمبيه هيك بضمبا وحرجينا إن الله سبحانه وتعالى وقعت هذا اليوم إن تيتك تيتك إلا بعض اللي بربدي لها أدونا وقت جاك وقت حلات كاك أعطيك حبيبي دونتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن إيمان كان ويا ليا وزيرك حوشن سوق بنقابية ما تلقى من مرتضى قلنا هاي وزيرك هؤلاء قلود قاديتك يا قبيينتا وضعنا علي حسن محمد مدن مدح ويني وحان آدي آدو مفر حسن هاي شرف ويني أهين مان تاينو هل كان آد كل راجح دكتي مشروع وضادة بربرة يا جيسة يسكر حدا قيمة اللباد وكوشو بطي حماس وكسو بلابتي بربرة كم كان نغن دوانتا سدية دي تدوات كيلومتر ويهد اللفت يد اللباد فيسة وصدح يو صدن كيلومتر منك حد الله نغاشين ايو أفر يصدن شن يصدن كلنا وبرو لسنا ويسكو حكي هذا النغان يسديد يتضباطن كيلومتر آدي آد با عدد حيان وفر حسن هاي إلا دمانت مشروع عينتا اللي قد يمه عليه أدل كان نقل سوق يبقى شو وآد بيح بكتوف ريتان كيس مشروع عن الوحوية وحوقيفية هاي مشروع سمالا فلوبن فن و
ay bixiyaan dowlado waaweyn dhaqaalihiisa si toosan loogu caawiyo Soomaaliland oo dowladahaas ay ka mid yihiin Ingiriiska, Norway, Denmark iyo Netherlands. Mashruucaasu waa mashruuc ballaaran oo qaybo kala duwan oo aan wadooyinka ugu dhaahayn oo muhiima dalka laga hadday tahay beeraha, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay dhammaan horumarinta iyo arrimaha bulshada, laakiin hadday tahay xoolaha. Laakiin waxaa madaxweyne farxad weyn noo ah in mashruuca qaybta loogu talagalay wadooyinka uu aad iyo aad u najaxay oo guulaystay oo weliba qaybta ugu muhiimsan ay heshay gobolka Saaxiib. Saddex mashruuc oo waaweyn ayaa ilaa hadda la fuliyey oo dhowr iyo toban milyan dollar noqonaya suuqgeyntiisu. Waa mashruuc aad iyo aad u cuslaa ee ka bilaabmaya Kalabeyn ilaa iyo Dila oo haa dhul burbursan oo waddada aan la mari jirin oo daca laga wareegi jiray oo waddo aad u cusub oo buundooyin leh oo adag laga dhisay oo imika dhammaaday oo aynu insha allah wiiga soo socda furi doona isagana dhammaystiran. Mashruuca qaybta labaad wuxuu ahaa in saaxil berbere ilaa halkan aynu joognay Xamaas oo waddada quruxda badan la dhisay ee standardkeedu aad u sarreeyo ee aad iyo aad ka quruxda badan. Qaybta kale waxa weeyaan berbera ilaa Shiikh oo biriijiyo iyo waddadaba la isku xidhay. Saddexdaa mashruuc markii ay waddooyinka Soomaaliland mashruuca Soomaaliland Development Fund laga fuliyey laga hirgeliyey wuxuu noqday wax la wixil waddooyinka loogu talagalay wax guulaystay oo successful ah. Sidaa awadeed baa mashruuca qaybtana fankii loo kordhiyey oo 2 milyan iyo barkaa imika loogu daray taimika aynu dhagaxa dhigayno. Waxaanu mudane madaxweyne weliba rajaynaynaa in qayb kale ay soo bixi doonto oo weliba mashaariicdii badnayda lagu talagalay marka la kaftamayo waxaa la yidhahdaa wixii socon waaye ee mashaariicdii la rajaynayay loogu talagalkii socon waaye xagga wadooyinka halkaasaa aad iyo aad dardar uga socotaa halkaa la geeyey. Marka sharaf weyn bay noo tahay madaxweyne adiga oo hawsha hogaaminaya oo madaxweyne qarankaana waxay tahay horumar aad qaranka u qabatay. Waxay kaloo tahay guulaha iyo waxqabadka xisbiga kulmiye oo ballanqaadyadiisii ahaa in waddooyinka dalka wax laga qabanayo haddaa barnaamijka xisbiga eegtaan waxaa ka mid ahaa in dalka waddooyinkiisa la horumarin doono. Waddooyinka oo ah kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu weyn, waddola-aantuna ay tahay dhaqaale la-aan. Meesha inta waddooyin jiraan ee magaalooyinka ay isku xidhaan ay horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda u hor u kacay. Waa barnaamijka xisbiga oo laga dhameeyey. Waxaa waddadana loo doortay waxa weeye waa waddada ugu dhaqdhaqaaqa badan dalka Soomaaliya. Waxay isku xidhaa caasimadda iyo dekedii ugu ballaarnayd dalka. Waxay kaloo isku xidhaa dekedii dalka ugu weyneyd iyo Afrika. Sidaa awadeed bay noqotay waddada ugu muhiimsan ee loo doortay in maalka intaa laga geliyo. Mudane madaxweyne, waxaa halkan iyana inala jooga oo waddada dhinaceeda taagan gaadiid waaweyn oo ah iska rogooyin 24 tan uu yahay miisaankooda oo moodelkeeduna yahay 2016 oo 3 bilood 4 bilood u dambeeyey aan u soo iibinay hay-adda horumarinta waddooyinka iyadoo laga bixinayo cashuurtii iyo dhaqaalihii dalka. Sidii madaxweyne hore ugu ballan qaaday mashruuca waddada ceeriyaaba waa mashruuca ugu ballaaran dalka oo sanad iyo bar ka hor ama 2 sano ka hor la dhagax dhigay. Waxaa weyn ka maraya gebagebo. Gaadiidkan waa gaadiidkii gebagebayn lahaa waddada, waanu raran yahay, wuxuu ku raran yahay marka shilin walba iyo qorsho walba ku xisaabtanto gaadiidka wuxuu doonayaa. Waxaan doonayaa inuu waddada ceeriyaaba ka qayb galo oo dhammaystirna uu ka qayb galo. Markaa shidaal buu qaadanayaa waddadii uu tegay, waxaan u shidaal qaadanaya oo waddadii sii socdo. Intaa aan ka faa'iidaysano dhammaan waxaa saaran imika jayn oo daamurkii hadda la dhigayay siday usii socdaan bay ayay dhigayaan. Marka waxaan jecel lahay imika inaad sida nala soo eegto oo noogu ducayso darawaliintii iyo jeneeradii iyo dadkii hawsha wadeyba way saaran yihiin
وحن مر لبعض من هذا العلية دولتها دقالها إنه هو يقولي بس توس ينوسي المشروع سمعنا إن فلان من فلان نجا نجا تاجرة وعن كلامه ما تعلن يا وزارة برشين تا يا وزارة المالية ده ومشروع وزراء هند ولا ده هاي موجود كيلا وحاولها سيف يعني وحاول يبنوا غلط يبغى تبنى عودوينك وحن دمان وهاكم ما تعلن يا شغالها هاي ده وكالة هرمون تودوينك ار دي اي يمدح دو دبا سيد في عيني هاجر لانتا يمدح بيني هاوشو وتا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبي مهد سنة يا وزير كا هولاها قد قاديد كا يدوينتا انتا وحنكو يردر لها مدن مدح بيني سيد انو اكسون هاي مرحد دي وضل النصف وخرش الله هرو الدنيا الله هرو انا نصد دي على ما يلوها قلها اكسلو كنترول كا وفي على يمكن ودي لي على مدحتيون يا الله وحنا نشعل الله يسلا وكل خصها بطن إن الله ده هو إن شاء الله وأنا لا صعب بس كريا شرعي قاسي عن استعمال الله وتضمن إنه ربع بين إنك وحنا ويا ريا بدونيها حسب الحاكم كا مظن موسى بيح عبي ترى محل مسؤول في اللاوي تذكرنا عاوية محل نيري سجال برود الفرع الله دل بين دقي دل بين دقينا سجال برود الفرع سكولة كم بحاجة أقوى من برتين أقوى من برنا لم يدمنا سؤال سويدين وحي حقي وحي نجسي وحنا سلاي هاي وحي وحي نجسي هين يو ويس آمنين وي مدورين وي ولا شقيستين أقوان تولي يا علم ولي يا حوله ولي يا بكل اسمي إنا متاسينا وريكا بغلين وحي نوبا هم هاي إن أي نمدينو قف قف أهان فكركين والله بدو قفة وطهلا أنا يسو مقراني أي سو مقرادا لبدا الدقمي يساقي على إن يسو مقنا هذا إيانا يسو مقنا وعليك أنا شاكين إيسا منا لبدا القبول لمن مركا وحي نقالينا إن نوحوظا قبصرنو وحوقين يا قلتين حوين سبحان وضادا ما تبليس آيو إن تبضا وحلوني سيين نقا حيسا نقا عيدا فيها أقوانتي إنجينير هدي وحي نقا مغربا واحد مشروع حسول إيانا وعينكا marka waxaan daaciir ka aqoonta leh iyo dadweynaha ku baraarujinaya waa inuu damirkeenu diida in mar walba la caawiyo ee ay gaadhaan suuflaan oo la caawino aad iyo aad baan mahadsanahay ee bismillaahirrahmaanirrahiim farxad weyn baa ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo dhagaxriga mashruuca dayactirka wadada xamaas iyo hargeysa road wadaraasi waa wada aad iyo aad muhiim ah isgaarsiinta qaranku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dal u baahan yahay ilaahay mahadi weeye inaynu ku faananno inaynu maanta wadooyinkeenna aynu dalka u dhisayno iyo isgaarsiinteennaynu horumarinayno ay tahay tallaabada ugu horeysa ee aynu qaadinayno dowladda culayska weyn saarayso miisaan ay samaynayso culayska weynna ay saarayso inay tahay xamaas iyo wadada aynu dhisayno maanta isgaarsiintaas ay door weyn ku leedahay waxaan ilaahay ka baryaynaa inaynu u gureeyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu isgaarsiinteenna aynu middaynu ka faa'idaysano ay noqoto dowladduna wax alla waxay kala hadhaysaa ma jirto itaalkeeda wixii qaban karta way qabanaysaa insha allah ilaahay u gureeyo aad iyo aad oo mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Madaxweyne, waxaa halkan taagan gaadiid waaweyn oo xukuumadda aada hogaamisa madaxweyne, gaar ahaan hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka loo soo iibiyey oo dowladda u soo iibisay iyadoo lacagta laga soo iibiyeyna ay tahay dhammaan boqolkiiba boqol lacagtii dowladda ee qaranka iyo cashuurtii dalka. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsannahay madaxweyne in gaadiidka culus ee 24 tanaa ee iskarogooyinka ee cusub oo la sameeyey gebigoodaba 3 bilood ayna soo dhaafay inay maanta ka hawlgelayaan dhammaystirka waddadii ballaarnayd ee madaxweynaha dhagax dhigtay ee waddada Ceyrigaab Burco oo hadda gebagebo ku dhow. Gaadiidkanuna insha allah uu noqon doono gaadiidkii dhammaystiray ee soo gebagebeynayay. Gaadiidkanu iminka waa markii ugu horreysay wax qaadaan, waxay ku socdaan Ceyrigaabo, waxay sidaan jay waddadii oo socoto sidaa taayminka xamaasta ay taagan u socoto bay siday usii socdaan dhigayaan.
waxaan aan madaxweynaha kaga faa'iideysanay maadaama ay mashruuci tagayaan oo shidaal qaadanayaan inaan iyagoo faaruq sii socon iyagoo jay sida hadda waxay sidaan 250 tan oo jay ah oo noqon doona qayb weyn ka noqon doona wadada aad iyo aad baan madaxweynaha ugu faraxsanahay in hawshaas maanta inoo suura gasho adigana madaxweyne guul iyo taariikh bay ku tahay inaanu ku hawlanahay inay soo gabagabado insha allah inta muddo xileedkaaga ka hadhay wadadii badnayd ee dheerayd ee adkayd ee ceerigaabo aynu u badheernay ee taariikhda intii somaliland jirtay ama dowlado shisheeye xukumiyeen ama dowlado kalo kala dambeeya xukumiyeen cid u badheedha la waayey maanta waxaanu ku filaynaa oo aad ugu faraxsannahay inta muddo xileedkaa ka hadhay inay naga soo gabagabado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Disa, disa, kulka disa.